Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Baro English Academy, maanta waxaan idin wadaa mowduuc aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan short conversation, wada sheekaysi gaaban oo u dhexeeya laba qof. A iyo B ayaa u dhexeeya conversationka. Marka conversationka waxaa looga hadlayaa arrimaha diinta. Okay, A ayaa ku hormaray conversationka ama wada sheekaysiga. A wuxuu yiri, "Let us talk about religion affairs." Aan isku dayno inaan ka hadalno arrimaha diinta, waxyaalaha ku saabsan diinta iyo xogaha ku saabsan diinta. Okay, B baa soo booday. B wuxuu yiri, "It's not bad idea." Ma ahan fikir qaldan. I like, waan jeclahay, to talk about, inaan ka hadlo religion affairs, arrimaha diinta. Every time I get a chance, markasta oo aan helo, waan jeclahay inaan ka hadlo arrimaha diinta iyo xogaha ku saabsan, iyo inaan ka ogaado wax un ku saabsan diinta Islaamka ama diinta markaas aniga aan haysto oo diinta Islaamka aan jeclahay inay tahay markaas ka wada hadlayaan religion affairs-ka. Okay, do you know your greeter? Ma kasaysaa ama ma garanaysaa qofka ku abuuray? Ayuu yiri A, ayaa yiri. Markaasuu yiri B, of course, dabcan haa, waan garanayaa qofka ii abuuray. I know, waan garanayaa, my greeter is Allah. Aniga qofka ii abuuray waa Allah subxaanahu wa ta'aala. Okay, A ayaa hadlay haddana. A wuxuu yiri, do you know, ma garanaysaa the reason that Allah greeted you? Ma garanaysaa ama ma fahansan tahay ujeeddada uu ku abuuray Allah subxaanahu wa ta'aala? Okay, B ayaa hadlay. B wuxuu yiri, yes, haa, waan garanayaa, maxaanan u garanin oo ii diidaya? Allah, ilaahay subxaanahu wa ta'aala, greeted me, wuu ii abuuray to worship him, inaan caabudo asaga, inaan asaga ka dambeeyo, inaan asaga amradiisa qaato. To worship him macnaheedu waxa waaye inaan caabudo asaga oo aan u sujuudo oo aan amradiisa qaato. Okay, A ayaa hadlay haddana mar kale. A wuxuu yiri, how do you worship Allah? Sideed ku caabudi kartaa Allah? How do you worship Allah? Sideed ku caabudi kartaa Allah? Okay, B ayaa hadlay. B wuxuu yiri, I worship Allah, waan caabudayaa Allah subxaanahu, biobeyna anigoo adeecaya, an accepting, aqbalaya his orders, amradiisa, amradii uu siiyo, waajibaadka uu isaaray, dhammaan inaan guto oo aan maaragtay aan qaato ayaan ku caabudayaa. I worship Allah, alle waan caabudayaa, biobeyn anigoo adeecaya, an accepting, aqbalayana his orders, amradiisa. Waxaan filayaa inuu yahay mowduuc aad iyo aad u xasaasi ah oo ku saabsan short conversation. Fadlan, haddii aad waxun ka faa'iiday, isku day inaad like-ta inoo saartid, videogana sii fahaysid. Mahadsanid iyo mowduucena.